ayaa dammaanad qaaday ay kula tahay inaan mar dambe khilaaf imaan doonin oo heshiis kala gaaray sida ay tahay dowlad goboleedada iyo dowladda dhexba ay uga soo bixi karaan. Baarlamaanku waa danle siyaasadeed weeye. Waxaa laga yaabaa iyagu inay jecel yihiin oo dani ugu jirto extension. Dadka gobolka Banaadir waxay u baahan yihiin matalaad in la siiyo si ay ugu yaraan kadibna dib ugu helaan maqaamkii siyaasadeed oo ay ku lahaa lahaayeen guud ahaan Soomaaliya maadaama waddanka federaal uu yahay. Xagee buu ku dambayn karaa heshiiskii lagu ansixiyey ama xeerkii 13 kursi ee gobolka Banaadir? Xarimaha buugtahay waxay keentay waqti 9 bilood ilaa 13 bilood oo haddana dhaqaale badan uu daba yaallo. Sanad iyo xoogaa ayaa laga joogaa markii talada aad ku wareejisay Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha Puntland ee haatan talada dalka haya ama talada Puntland haya. Ma laga yaabo inaad sanadkan waqti musharax adigu? Ra-iisul wasaaraha cusub. Anigu aqoon gaar uma lihi. Waxaan u maleynayaa sida la ii sheegay oo dee labada xafiiskayga hore ay sheegeen inuu hal mar aan igu yimid boosaaso. Kuraas baa maqan oo gobolkan uu lahaa yay ku maqan tahay? Runtii waa soo dhaweynayaa heshiiska la gaaray. Mar walba inaan anagu nidhaahno beel caalam aanu u dacwoonno, maxaan kala dacwoonaynaa doorashada inteeda badan 99% waxay ka dhici doontaa dowlad goboleedyada. Heshiiskana waxaa ku jira in laba goobood loo cayimo. Tii hore 2016 anagu aan garwadeenka ka ahayn hal magaalo ayay ahayd, si wanaagsan bayna u dhacday.